السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وتحنين أنت خريستوس حلقة دي أفري صدنات دجال عور كن يستيد بغلو سنة كهر للشدي نبي عيسى إلى لباتن كي ميلادك وحن وهين شن وحن لحين يي لوسيفير وحنانو نقن اللح وتدبين يو سيد كيغ وسيد كيغ ودالي أنك أوكلي أيانو قرمها مدنها يغا يينن كي سبا waxaan la gaaray xilliga aad ogaan lahayd adiguna aadameeyahow danna kama lihin waxan badan ee aad akhriyeyso oo kulliiba marka aad siraha ogaato waad dhimanaysaa waxana sirahan kaaga sheekeynaya shaydaamo hana ilaawin shaydaamo hadii aanu nahaynaanu aadamaha ka raacno halbowlayaasha dhiigga annagu haddaanu nahay shaydaamo ma nihin dugaag foolxun ee waxaanu nahay noolayaal qurxoon oo dhiibsan wax naga qurux badanina ma jiraan haddii aadan taa aaminin oo na soo dhoweysanna waxaanu kugu noqonaynaa waxaanay ciqaabtooda ciidina ka fakanayn sababta oo ah meeshii aad aadaba waanu kula jirnaa annagu meel walba waanu idinla joognaa oo idinla jirnaa mana nihin sida uu ilaahiinu sheeganayo marka aanu doonno waanu ku dili karnaa marka aanu doonana nolosha waanu ku hibayn karnaa meel kasta oo aad joogtaba waanu ku arkaynaa waanuna kaa maqlaynaa ha u malayn inaad naga garaad badan tahay oo aad sirahayga fashilinayso annaga oo aan ku ogeyn balankaaga warramo waxaasba wax baro dheer war waxaad samayn rabto xataa waanu sii ogaanaa intaadan falin ka hor waxay naftaadu iskula sheekaysanaysa waan ognahay cadaabtayduna waa cadaab xaqiiqo ah bal aanu kaaga sheekayno sheekadii u dambaysay ee aanu kula wadaagayno waxaana sheekadii bilaabay shaydaankii maastiim oo leh sharaf ayay ii tahay inaan u soo taagnaa dhalashada sayidkayaga iyo barbaaritaankiisa iyo garaadbadnidiisaba waa mudanahayaga antikhristoose waayihii fircoon waxa aan dul duulayay guryihii reer bani israa'iil waxayna ahaayeen guryo liito oo baahidu ka muuqato fircoonna wiilkii dhashaba sanadna wuu dilayay sanadna wuu daynayay si aanay tirantoodu u dabar go'in waayo waxay ahaayeen addoommaha boqortooyadiisa waxaa la soo gaadhay sanadkii la daynayay dhallaanka waxaana aan dul duulayay guri yuhuudad oo faqrigu ka muuqdo waana guri agteeda muqaddas ka ahaa waa gurigii uu ku dhashay sayidkayaga uu sayidkayagu dhalay waa antikhristoose guriga qoyskalihii waxa uu ahaa yuhuud aabbuhu wuxuu lahaa sandheer oo la moodo gudin quraar hooyadiina waxay ahayd gabadh buuran oo shaf weyn iyo gacmo dhaadheer leh waxayna isqabeen 30 sano oo aan ilmo laga soo xudubin wayna ka quusteen dhal oo xataa may haweysanayn kaagamana sheekaynayo faahfaahin aadan u qalmin inaad ogaato aadameeyahow haddii aan kuu soo koobana gabadhaasi habeen ayay jiifsatay kadib waxay dareentay diiqad iyo nafis darro kadib waxay qarow ku aragtay nin aanay garanayn oo u soo galay ninkaasina raximkeeda ayuu ku tuuray wax dhimbiil la moodo balse anigu xaqiiqada sheekadan ayaan garanayaa gabadhaasi waxa ay jiifsatay furaashkeedii wayna la babuglaynaysay ninkeedii sandheerena waxa uu qolkii ka buuxiyey cibaadooyin iyo falal sixir ah oo aanay habboonayn inaan aadamahaaga noocana u sheegaa intii uu ninkaasi cibaadada samaynayeyna wixii dhacay way adag tahay inaad fahantaa haddii uu ninkii wixii saacad akhriyey oo uu dhididkii ka dhammaaday oo uu daalayna waxaa aaggiisii kusoo degay sayidkaygii isaga oo hambarkiisii iyo haybaddiisiiba leh waxa uu ku soo degay sayidkaygii luusifer gurigaas yar ee muqaddaska waxa uuna eegay raximkii haweenaydaas ee muqaddaska ahaa waxa uuna ku tuuray hawada muqaddaska kadib uu iskaga kacay oo iska tegay ninkii reerka lahaana wuu joojiyey cibaadadii iyo sixirkii waxa uuna bilaabay inuu raadkii sixirka iyo arrimihiisii oo dhanba tirtiro gabadhaas yuhuudiyadda ahina way ka baxday kaalintii hurdada oo way miyir doorsoontay waxayna gashay miyir doorsoon muqaddas ah sidaas ayay ku dhacday galmadii muqaddaska ahayd ee dhex martay mudanahayaga luusifer iyo gabadhaas yuhuudiyaddaahi waxa ay uraysatay gabadhaasi ilmo ay ku bishaaraysatay oo moodaysay inay iyadu dhashay balse wuxuu ahaa ilmo uu shaydaan gashaday raximkeeda antikhristos waxa uu ahaa uurkii ugu dhibta iyo xanuunka badnaa ee ay abid qof dumarahi qaaday waxay sidii 12 bilood oo ay baaxaadeg iyo lababoglayn ku jirtay waxay martay cadaab iyo xanuun iyo dhib iyo kadeed aanay gabadhi abidkeeda arag markii ay fooshii qabatayna waxa ay dhex dhumbatay cadaab dhaba cabaad iyo qaylo iyo dhiiggeedii oo dhul u dhacay ayuu ku soo dhaafay ilmihii muqaddaska ahaana way dhashay waxay indhihiisa ka dareentay waxay la shaamareertay balse may danayn oo waxay noqotay guun wiil ku curatay mar ayuunbay maqashay askartii fircoon oo dibadda guriga ka soo gamaaray gurdeynaysa waxaana la gaadhay sanadkii laynta dhallaanka gabadhii ballaadhnayd inta ay ilmaheedii ku dhex qarisay dharkeedii ayay ula firdhatay dhanka buuraha kadib buur ayay intii karaankeeda iyo baruurteedu gaadhsiinayeen la fanatay markaasay aragtay god ay u malaysay inuu aamin yahay
kadib intaay dhigtay ayay go'aansatay inay kolba halkaas ugu timaado oo ku soo quudiso. Markii ay ku soo laabatayna waxay weydiiyey ilmaheedii baroortii hooyo lagu yaqiin iyo balanbalna wuu dhammaaday, balse may ogeyn inuu qaaday malakul Jibriil oo uu geeyey meel aamina uuna ku quudanayo caano iyo malab iyo subag. Ilaa intii uu barbaariyeyna sidii ayuu u quudinayey, waxaana uu noqday barbaar. Alla weyn nidaamudanaha yagiyow oo barakaysnidaa. Waxa uu leeyahay diraakula oo shaydaankii aadamaha ee caanka ahaa. Nasiib umaan helin inaan ku sharfanaado la socodka taariikhda sayidkayga, balse waxaa nasiib u helay inaan dhowr jeer arkay, aadna aan uga bogtay. Aniga qof igaroon oo sifayn karaana ma jiro. Waa nin muggii u buuxa, garbihiisu balbalaadhan yihiin, aan dheerayn ee gaabnaan xiga. Jirkiisu waa casuus yahay sida dadka reer qawqaas. Timihiisu ay madow yihiin, adag yihiin, aadna u dheer yihiin oo si baan isugu marmeen. Timihiisu ay madow yihiin oo adag yihiin, aadna u dheer yihiin oo si baan isugu marmarmeen. Wagdole oo dhudhumadiisa luguhu kala durugsan yihiin. Waxa uu kulmistay tilmaamihii jinka iyo kuwii insigaba. Sida awgeed ayuu dhulka u maasheynayaa, sidii dabaysha duufaanka ah. Insiga iyo jinka iyo shayaadiintana wuu arkayaa, iyaguna dhammaantood way wada arkayaan. Waqtiga iyo waayuhu ma xidhaan isaga, ilaa waayihii Fircoon ilaa akhiru samanka wuu noolaanayaa. Ma duqoobo mana gaboobo, waa sayidka jinka iyo shayaadiinta. Isagana waxa uu sayid ahuna bihii Lucifer, waxauna noqon doonaa sayidka aadamaha akhiru samanka. Madaxiisuna waxa uu leeyahay qaab. Marka aad u fiirsato kuula ekaanaya shaydaan, intaa wax ka badan oo aan kugu sifeeyana ma garanayo. Shaydaankii Baphomet ee ay caabudeen fardooleydii macbudkuna waxa uu leeyahay, waxa uu sayidkaygaasi ku noolaa Masar waayihii Fircoon, waxauna bartay sixir aanu caqliga aadamaha iyo kajinku toona qaadi karayn. Waxaa sixirkaas caqligiisu qaadi karaa aabihiisa sayidka Ahun, waxaana baray aabihii Ibliis iyo aqoonyahanada shaydaamada. Mana awoodo inaan kaaga faalloodo qaabnololeedka sayidkayga Antikhristos waayihii uu ku noolaa Masar, balse waxaan kaaga sheegi karaa uun markii uu bartay badmaaxnimada inuu markab qaatay oo go'aansaday inuu caalamkaba ku soo wareego. Sidii uu hadba deegaan iyo ummad ugu degayeyna, waxa uu aakhirkii ku soo degay Yaman, waxauna ku soo degay jasiirado ay Yamani leedahay oo le magaca Mankaag leh, waana jasiiradaha Xaniish ama jasiiradaha Maska. Waxauna kasii doortay jasiirad si uu weligiisba halkaas ugu noolaado. Waayahaas ayay faraacintiina samaysteen doon aad u weyn si ay ugu gooshaan badda oo caalamka usoo indhaindheeyaan. Waxaana ku maaxay markabkaas 500 oo nin oo ahaa raggii ugu geesisanaa, uguna sitay waayahaas Masar, uguna badmaaxsanaa. Muddo haddii ay badda sii gooshayeenna baddii ayaa ku kacday, waxay marba markabkii dhan u dhufato oo marba dhadhaabada badda ku yaala ku dhabannaanisaba. Aakhirkii wuu burburay markabkii, raggii saarnaana way wada madheen. Nin qura oo loox qabsaday ayaana ka soo hadhay. Kiina 3 maalmood ayuu badda dul heehaabayey ilaa uu aakhirkii ku miyirsaday isaga oo yaalla qoorri. Haddii uu soo miiraabayna waxa uu arkay inuu joogo jasiirad aanu abidkii arag wax la mida. Jasiiradan way ka duwanayd dhulalkii uu abidkii badmaaxnimada ku marayey. Xayawaan nooc u yahayba wuu joogaa, khudaari nooc ay tahaybana way ka baxday. Halkaas ayuuna ku noolaa oo marna kalluunka ku dubanayey, marna ugaadha ku dubanayey, marna khudaarta ku durduuranayey. Wuxuuna qurbaan ugu samayn jiray ilaahyadii masaarida, maadaama uu aaminsanaa inay iyagu usoo hanuuniyaan dhanka jasiiradan. Si kadis ayuunbuu ugu soo baxay nin hullaaban go' dahabi ahi, wuuna ka argagaxay muuqaalkii ninkaas. Ninkaas masaariga ahina ma ogeyn qofkii ugu horreeyey ee jasiirada lugihiisa soo geliyey inuu yahay sayidkayga Antikhristos. Sayidkayga Antikhristosna waxa uu bilaabay inuu ninkii la sheekaysto isagoo kule, deegaankii ayaad ka timi? Ninkii, Masar ayaan ka soo gooshay, waxaana ila socday rag badan, kadib badda nagu kacday oo wuu qarqoomay markabkii, keligay ayaana ka badbaaday. Sayidkaygii, hanixin masaariyahow, jasiiradiidan aamin ayaad ku tahay, waxaadna tahay kii lasoo doortay ee ka badbaaday masiibadaa galaafatay maamusleydii Masar ugu sidatay. Adiga ayaa ah ka keliya ee lasoo doortay. Ninkii, oo ninkaagan qamarjiga ahi yaa tahay? Sayidkaygii, waxba kama gelin ciddaan ahay, waxaadna igu baaqi kartaa Maska. Jasiiradan waxay igula noolaa 7 ila soo gooshay, balse fallaadh cireediyo ayaa nagu soo hoobtay oo wada dilay. Aniga iyo inantaas yar ayuun baana ka badbaadnay.